waxaa dareenkani uu ka yimi sida caadiga ah dareen dhalinyaro buu ahaa oo gobolka ka hirgalay laba qaybood baa loo kala qaaday waxaa sharaf gaar ah inaga inoo adeer reer xudunahay fikirkii koobaad ee in secondary-yada gobolka sool kombuyuutar loo sameeyo wuxuu ka yimi nin dhalinyaro ah oo reer xudun ah oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka gobolka sool ama laascaanood jooga nin kale maaha waa Dr. Mustafa Cabdi Maxamed arrintaas waxaa laga soo bilaabay oo la yiri marka hore aan ku eegno secondary-ga weyn ee ku yaala degmada Laascaanood Muuse Yuusuf Secondary Mustafa arrintan wuxuu ka keenay daraasad uu sameeyay dabeedna uu dhalinyaro uu shiriyay la wadaagay waa jaamacadda Nugaal buu macallin ka yahay sidoo kale waa dean laba kulliyadood hoggaamiya wuxuu arkay waxyaabaha ugu badan ardaydu ay jaamacadda fresh year ka markay soo galaan ay u sii wadi kareen inay ka mid tahay xirfad la'aanta ama kombuyuutarka oo intiisi basic ahaa inay garanayaan arintaas waxa laga hirgeliyay Laascaanood 54 kombuyuutar oo magaalada weyn bay ahayd oo markiba waa loo kacay waxa ku xigtay oo markiba la diyaar gareeyay iyaduna bal in la eego degmooyinka la yiraahdo Xudun Taleex Buucama iyo Kalabayd Buucama waa dhanta maal hibla la furaya Taleex ka daran yana xilligaas la furaya Kalabayd hawshada yana dhamaati kombuyuutarada baan dalbanay waxay noqotay markaa bal inaannu fundraising ama dhaqaale ururinta bal aan qaabab kala duwan ku wajahno waxaan aad ugu mahadcelinaynaa aan la xiriirnay dhalinyaro ilaa 6-7 gaaraya oo waliba uu dalab saarax la xiriiray oo reer Mareykan ah dhammaantood aad baan uga mahadcelinaynaa sidoo aan uga soo qayb qaateen sidoo kale waxaan nimi Xudun oo aniga injineerku aan ka sameynay qaaran ururin sidoo kale aad baan uga mahadcelinaynaa ganacsatada Xudun oo iyaguna intii aanu la kulanay ama aanu habeenkaas aragnay si wanaagsan uga qayb qaatay barnaamijkii maanta wuxuu noo marayaa rag ayaga cabsayna ama lahaa war kiinu amu fashilmaya inaanu intii meel ee laga furayba waxaa sidoo kale ku qalabaynay 12 kombuyuutar waxaan soo raacinay printer weyn oo modelkii u dambeeyay ah oo wax lagu daabaco oo ardaydu wax ku daabacan doonto iskuulkana imtixaanadkiisa waxyaabaha loogu daabici doono waxaan raacinay projector oo ardayda wixii la tusayo inay u ku arkaan si maqal iyo muuqaal ah ama macallinkii u baahan inuu isticmaali karo maadaama iskuulkan hadda uu dab wada leeyahay waxaan soo raacinay printer khaas ah xafiiska maamulaha oo maamuluhu waxa ku daabacan karo halka laba printer baa yaala printerkaasi waa printer weyn kaasina waa ka maamulaha ugu talagalay projectorka waxbuu dhalay waxaan aad ugu mahadcelinayaa ganacsatada magaalada sidoo kale dhalinyaradii ka qayb qaatay dhaqaalahana saddex meelood buu ka yimi wuxuu ka yimi dhalinyarada jooga degmada Laascaanood weliba xoogaa camalka ku haysta ee shaqeeya ee ka soo jeeda magaalada iyo sidoo kale dhalinyaro iyaguna qurba joog ah oo dalka Mareykanka u badan iyo ganacsatada magaalada dhammaantood waan u mahadcelinaynaa sidii dhaweyd ay noogala qayb qaateen waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dhammaan dhalinyartii markii koowaad ma garanaysaa arrintaa u istaagtay waxa weeye dadka waa la helaa qof lacag ku siiya laakiin qof kula shaqeeya
oo laba bilood saddex bilood afar bilood ma garanaysa u dhabar adeega inuu hawsha qabto oo kamera dhaliyo inaad heshid way adag tahay marka waxa weeye dhalinyarta faraha badan ee la socota aanan kala qaad qaadayn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kaloo isagana u mahadnaqayaa oo dhalinyarta maanta inaga maqana waxa weeye waa cabdiqani cumar cadde oo isbuucii hore halkan yimi oo nin injineer soo gaxeeyey oo soolarka noo rakibiyey marka isagana waxa weeye waa mahadnaqayna halkan uga diranaa dhalinyarta guud ahaan oo mahadnaqayna waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqnaa waxa weeye maamulaha iskuulka runtii waxa weeye la-aantii wax badan ma qabsoomeen arkadaha waaweyn ee magaalada mar inaan ma garansa ka codsano in kombyuteradan lagu soo xidho internet waa qodobka koowaadaan codsanayo oo waalidiintii odayaashii maamulkaba aan u diranno inay fariinta qaadaan tagaynu dhiibaynaa in meesha internet lagu soo xidho waxaan doonaynaa in ardaydu kombyuterku haddaanu internet lahayn wax badan runtii ma qabto laakiin hadduu internet leeyahay ujeedada koowaad keliya maaha inuu ardaygu sida loo isticmaalo barto siduu uga baranaya hadduu internetkii leeyahay macalin hadduu doono maraykan fadhiya ama muqdisho fadhiya ama booro ma jooga baa laga yaabaa inay ay dhammaantood halkii qofba inuu hadduu doono $3 ama $4 ama $5 ama waxuu dhigma inuu intuu iska diiwaan geliyo inuu halka kala socon qodobka labaad aad iyo maamulaha uga hadlaya maxamedba iskuulku deyr buu baahan yahay arrintaana inaynu istaagno oo maanta halkan ma garanaysaa qof kastoo wax ka qaban kara iyo ololaheeda aanu bilowno waa loo baahan yahay saddex waxa weeye iskuulka dama hubo in kolle calaamad iigama muuqato cidima jirin laakiin maanta waxaan u maleynayaa kolle dadkeen iyo deegaanka wax lala qabaayo haddaynu meelaha istaagno waxa weeye qof baa kolle sheegan doona marka taa waxaa uga socdaa berrito jaamacadaynu u baahanana berrito secondarigan iyo inuu boardinaynoo noqdaynu u baahan doonaa xaqiiqatan waxa weeye degmadani iyadoo gobolka o dhanba waxbarashadiisu ay gobolada kale soomaaliya ka hoosayso degmadeenna waxbarashada aada muhiim jimcaa arrinta internetka arrinta deyrka arrinta waxbarashada iyo arrinta ma garanaysaa guud ee horumarka deegaanka in loo soo jeesto oo laga wada shaqeeya cid kasta waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka haydu ku daro cid kastoo kasoo shaqeysay baahiyaha uu inaga dabooli doonaa maxay tahay baahiyaha uu inaga dabooli doonaa maadaama ay waxbarashada casri tahay hadda la joogo oo laga gudbayo qalinkiiba kombyuutarkan wuxuu ardayda ka caawin doonaa in ay adduunka la janqaado waayo adduunkii maanta technologyba noqday technology baa la isku dilayaa marka in ardaydaynu ay marka ay sekretariyada ka baxayso ay noqdaan kuwo kombyuutarka waxna ku qori kara waxna kala soo bixi kara ahmiyadda ugu weyn ee ama baahiyaha ka jiray waxay ahayd ardaydu markay jaamacadaha tagto in ardaygii way dib ugu qaadato inuu dhigto kombyuutarada hawlkara baan ku xasuustaa maalintii hadal baan ku yihi waxaan ku yidhi qofku markuu dhasho ilmaha yar markuu dhasho facebookyada iyo haddeer ama dawaagii horeba hadal baa la dhaha waxaa la dhahaa loqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ducadii waa kuu kacday maanta oo adigo dee haddaad mar dadkaaga iyo dadkaagaba anfacayso ood wax horumara kusoo korinayso ducadii waa kuu kacday baan ku yidhi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya arrintaas aad baan idinugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba tan kale haddeer waxqabadka ay ka hadlayeen raggan dhallinyarata ah in degmada wax loo qabto reer xudun waan ku boorinayaa arrintaas inaynu wax qabsanno reer xudun haddaynu nahay oo aynu maaragtay hawshaas nin dhinacay u tahayba aynu noqonno dad isku tiirsan oo wax qabsan kara waxa weeye waa arrin aan soo dhoweynayo waxaan leeyahay deyrka iskuulka cabdikariin waxaan ka codsanayaa maamulaha iyo odayaashaba horta inay calaamadiyaan oo iskuulka calaamadii deyrka halkii la marin lahaa ay sii bilaabaan wixii intaa ka dambeeyana inuu guntano inagoo reer xuduna siaynu horta deyrka u bilaabi lahaa iyo hawshan la qabtay waalaha shukran calalwaajib dhammaan intii ka soo shaqeysay meel kasta ha joogaan ama kuwa qurbaha jooga ha ahaadaan ama qolyahan laascaanood ee kheyrka qaba ha ahaadaan wiilkan aan abtiga u ahay waa caaqil aabihii ilaahay unaxariisa saaxiibkay qaadayaa istil degmadiisa xudun maasha allah weeye allah barakeeyo haddana hawl badan bay noo yaal waxaan jeclahay in lagu qudro qaato waddada 12 kilomitira ee maanta inoo qabsoontay ee ilaahay khayra siiyey ninka cabdalle la yidhaahda iyo rag leh ay ahaayeen hormuud lacagta naga ururiyeen aniguna waaba la howlgalo qolada qurbaha waa u sheega waxaan ku yidhi waroy lacagtaa soo bixiya waxay yidhaahdeen faa'iido ma ku helaynaa
ورفايدة وضضة هالعقد صوبح يا واعي واحد بدنا وين مشرين وحيان ربني انتر دق وحيو كمبيوتر كفيدي بعد سمين لسا دق حسابته وحلي لسا مركب بالك أنا وعلمي لكن علمي يا وحبر الشدو بالك اللي كتريده مركب إن شاء الله وحان رجينا يا تلسو من اي نوغلين دونتو قسوا يا ولي كسو شغيي كسو خرش كروبي وصو صفري ودوار ضيقي رقاس با مهد قارة له وحان امانا يا وميد اي مستيسين امانا يا رقا كوبحي خرشكا فهو كبيحي مسكح ذا ايه مركا جساك الله خير وحن امهد علينا يا دادك الله بحي ان كمبيوتر كان مانتا ينوك ياني وصدح قيبو الله حسي وحن لنا هاي جساك الله خير الهي ميزانك حسناتك وصارو ان وحن كلا امهد علينا يا شخصياتك الله حسي سيدا قاركا وحن امهد علينا يا انك استويدتك حدن وضا حدن يهين وحن وانا هدك الاسارة ان رقي حدن وحكوبرت اي وضا يهين هذا هو الله يدعو حدن موضى الشقين انت الشقيسي جزاك الله خير وانو مهد علينينا قوتوكتين اوكلا انو دور قوبوتنا وانكايدي مركا اللاقر ريبو احمد محمد حسن قال وهذا آن سوو لوران كريم بغربة جوية هذا انت كلي باهيد ودنك ولو باهي اني ودنك ابتان انت النسيب بيلي ليهن للي يردن يرير ايجا اوبي جامع عد النوالي بوغيليا كان بيورت كاركي وطفاي بوغيليا وما هدناك عادي عاد اوي جدي قد اي مانتا ساقين ايانو هالكا وحيا كمبيوتر كينو كينين هوتو حدو الهرب ربي قادي لكن والله حساب تم ايا والله حساب ايلا حساب تم اوي حدو محا هرم رؤوسو كردي محا سد بدع اكو يموي ايان سوي دينو نوادا نوو حوق بغان طايرو محل ربي اكو حوق بدنا جرتي بركي بركي قدن بيسي ماركا وان مهدين يتيم كان لين يرضا دا والله شكرا على الواجبو دكتور محمد عبد الرساقيو رقنا اللي نرده هاي محوين ريسوسكي محو هاي كسر عليان ومحو هادي ضد برودكشن لاين نقدان ومحو هادي وحصو صار لي قدرك كوادي وحنو مهنا قينا اللي نرده غير حدون كلا دوان إيو أنتي كلا كلا قيب قادتي محسنين تاه وحنو لنا هاي إلى هاي هيدن كعب المريو إن شاء الله تعالى أبالك كل غير حدو وتكيري إن شاء الله تعالى هدرنا ما يغيسن دونه لذلك إن لغوية قاني يكالين تانو هكيسن جرنا عربها بلوشادة سيديبان أسي وضي دونه الليجيدة تلسوم جروبة بحيسوي بدينهين سقالي يكب ضنبا واقعدان لما وحي اسكول كوبا هنية هاي إن شاء الله تعالى وانو ككابي دونه هدهي انترنت حوق لتا هاي ميوتر لابس كايران دونتو دوكس تغسرية دي مدى حدود خاصة هاو حان مهد قارة سيانا يا بروفسور مصطفى oo in badan juhdi far badan galiyay sidoo uga qayb qaadan lahaa gobolka kamid ee gobolka Sool uu qalabayn lahaa computer labiska wax badan kuma noqonayo waxaan kula daanay bulshooyinka degmada Xudun waxa jiray professor halkan madan oo sheegay in dhamaan ardayda dhigata dugsiga sare ama dugsiga hoose ay aad u yiriheen markooda waxa taa keenaysan waxa weeye waalidintii ba waxay sameeyeen ardaydi bedel bay u sameeyaan waxay oranayaan markuu ardaygii isteedaad ka baxo waxaan geenay wiilkaygu la socono dugsiga sare ka baranaya aan ugu mahadnaqayaa intii ka soo qayb qaadatay barnaamijka computer labka oo isugu jira qulqulchooga iyo qurbajooga hadalka intii nuxur kala hayd waa la yiri waxaan la qabaa khiyaarta hadashay anagu hadaan maay wasaaradda waxbarashada runtii halkan kama idin xusin waxyaabo badan baanu ka qabanay waxbarashada deegaanka ma aha uun inta aad sheegteen ay dhimantahay waxna waa soo socdaan oo culays badan ba jira oo ka jira dalka oo dhan oo Ilaahay umba dadka xoodo gaarsiin kara.